xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa maanta ka dooday hindisa sharciyeedka notaayada qaranka oo wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka soomaaliya ay horkeentay mudanayaasha baarlamaanka si ay u meelmariyaan akhrin dabadeed, waxaana xildhibaanadii doodda ka hadlay ee soo bandhigeen qodobo shabah badani uu ku jiro iyo kuwo kale oo ay dalbadeen in laga saaro hindisa sharciyeedkan. Notaayistaha guddiga kasoo shaqeeya notaaye yaqaaniin, waa dad reer koonfur gobolada dhexe kuma jirin guddigayna. Marka notaaye hadaanahan wax barbale ma jiro sida aan u naqiinaan u dhahnay. Meelaha qaarkood oo ay ku qornayd maxkamadda rafcaanka ee gobolada marka laga hadlayo, maadaama nidaamka garsoorka ee maamul goboleedyada ay ku sarreyso maxkamadda sare, ayaanu ku bedelnay maxkamadda sare. Federaalka iyo arrinta kaleeto aad sheegtayna, dee ani waxaan ka hadlayaa cinwaanka ayaa wuxuu sheegayaa heer federaal inuu yahay sharcigan. Marka hadduu heer federaal yahay ama heer federaal loo daayo ama cinwaanka ha la bedelo heer dowlad goboleed ha laga dhigo. Meelo badan baa waxaa ku xusan shahaadooyinka marka laga hadlayo notaayaha qofka haysta looga baahan yahay sharciyaqaan ama bara sare oo ka tirsan jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ama jaamacadaha kale. Waxaan isleeyahay jaamacad haddii la yiraahdo oo kuliyad sharci ee la aqoonsan yahay, haddii jaamacad la aqoonsan yahay la yiraahdo, looma baahna in la sheego jaamacad ummadda Soomaaliyeed. Notaayooyin ayaa rag Soomaali ay ugu furan yihiin dibadaha, waxayna soo mariyaan tasdiiqinteeda safaaradaha noo jooga dibadda. Haddii ay notaayooyinkan wasaaradda cadaaladda ee iyaga ay yihiin kuwa sharciyan ayaga loo baahan yahay kontroolkooda inay leeyihiin, sidee bay wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadana tasdiiqinta ay leedahay labadooda iswaafaqi karaan haddii midkooda been abuur uu noqdo? Maxayse labadooda ay isku xallin karaan haddii tasdiiq been abuur ah ama notaaye been abuur ah ee dibadda laga soo qoro oo la yiraahdo guriga xamarweyne ku yaalo, aniga hindigii aan ka soo gatay ee dhagoolka ahaa, ama sheekh Busuri aan ka soo gatay oo haatan ku nool Mombasa ee uu wato shaabad uu soo mariyay safaaradda, ama ha joogo Yurub ama Ameerika ama Afrika meeshuu doono. 1962 waxaa jira xeer loo isticmaalo notaayada oo ahayd notaayada keliya inay ku shaqo leedahay wax kala wareejinta iyo howlaheeda, laakiin 1986 baa waxaa lagu lifaaqay maxkamadda degmooyinka oo la raacsiiyey notaayada. Markii uu dhacay dagaalkii sokeeye, waxyaabaha lagu baxsaday waxaa ka mid ahaa sharciyadii ay hayeen notaayada oo ay arkiibyada ku sameeyeen. Qodobka shanaad, howlaha ka reeban notaayada ama qofka notaayistaha ee howlaha ka reeban. Mar waxaa la leeyahay waa sargaal dowladeed, mar waxaa la leeyahay waa notaayad dadweyne, laakiin haddana waxaa laga mamnuucay oo dhan qofkaas sharciyaqaanka ah inuusan ka shaqeyn karin maxkamadihii, uusan noqon karin lawyer, uusan noqon karin. Marka taas laftirkeed waxay u baahan tahay inaan ogaano oo dib aan ugu noqona, haddana wuxuu ka qabaa xeerkii 61 ama 62 la sameeyey. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya, xildhibaan Cabdiwali Ibraahim Muudey, ayaa soo xiray dooda akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka notaayada dadweynaha. Cabdiraxmaan Xudayfa, Raadiyaha UTV-ga City, Muqdisho.